jeegan waa kelmad cadow reer soomaalilan kusoo dhex tuuray cid bixisay ma garanayno meelu ka yimi garan mayno kelmadda afka lagen ku riday meel walba waa lagaga hadlayaa kelmaddaa jeegaanta waxay ogaataan anigu waxaan odhan lahaa kelmaddaa cadowbaa soomaalilan kusoo dhex tuuray waa kelmad aynaan lahayn waa kelmad cadowgeena kelmadda aan joojinno wixii ku hadlaana waxaan leeyahy way khaldan yihiin kelmadda hala daayo kelmad haddii allabadan fadilaya cadowgeenna iyo kaxumaheenna iyo iskudurkeenna waa kelmad ay soo dhex dhigeen